waxaa la yidhaahdaa dadka soomaalidu ma xusuus badna, markuu wuxuu saa u dhammaado dadku waa isku wada miduun. Kii dadka eber ka dhigay oo laayay iyo kii dadka badbaadiyey laba bilood kadib isku midu bay noqonayaan. Adduunkana sidaas kama jirto. Qofku wuxuu leeyahay sijilli iyo document lagu yaqaan uu leeyahay qofku iyo record. Waxaan rajaynayaa mudan ra-iisul wasaare in markan soomaalidu xusuusteedu ay yar dheeraan doonto oo laga xusuusnaan doono. Waxaan ballan qaadaynaa xukuumaddan intay jirto in aan dadka ku xusuusino marar badan, siyaabo kala duwan inaan dadka kuusoo hor istaajino, siyaabo kala duwan iyo munaasabado kala duwanna inaan kaaga xusno. Marka aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa. Mahaddaas runtii waxaan u celinayaa ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka. Haddaan kooyay sheekadu maaha. Waxaan waa community iyo waxyaabo laysoo kor saarsaaray oo ninba maalinba meel ka soo qaadayo, ninba maalin keenayo. Kuwa meeshan soo galay iyada oo aan sidan ahayn iyo si ku dhow la wada degan yahay oo burbursan tahay oo aan kuraas oolin oo ayna dowlada ka jirin, waxbay ku bilaabeen, meel bay soo gaarsiiyeen. Waanu mahadcelinaynaa kuwa ka sii horreeyo oo Talyaani ka bedelayba oo Soomaali ka dhigay. Waa u mahadcelinaynaa qof kasta oo waddankan soo xukumay, especially prime ministeradii kala duwanaa ee naga horreeyey, kii qaada kusoo daray iyo kii kursi kusoo daray iyo kii xaashi kusoo daray. Intaba waxaan leenahay waad mahadsantihiin intii dhimatay. Allah u naxariisto inta noolla, guul, cibaado iyo caafimaad baan u rajaynaa. Shaqaalaha oo PS-ku kow ka yahay oo runtii had iyo habeen mar walba u taagnaa in ay najixiyaan siyaasadda xukuumadda, iyagana waan mahadcelinayaa. Golaha wasiirada oo runtii dadaal badan galay oo qof waliba meesha uu joogay kasoo shaqeeyey, waan mahadcelinayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo runtii ku aaminay oo kula shaqeeyeyna, waan mahadcelinayaa. Wasiirkii hadlay saaxiibkay ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta, uu mahadsan yahay. Wax kasta oo fiican oo wanaagsan oo la sameeyey oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu sameeyeen, waxaan uga mahadcelinaynaa, waxna waan kusii dhisaynaa, halkaasaan kasii bilaabayna. Waxaas fiican ee meeshaas laga sii bilaabayo wasiirku ka mid yahay. Hadduu fiican yahay, waxaas fiican buu ka mid yahay. Haddii uu kursi jaban yahayna kursiga waa la bedelay. Aad iyo aad baan runtii wasiirada ugu mahadcelinayaa. Intaas waa iska kaftan. Shaqaalaha iyo saaxiibadayda aan isku wareegnay ee aana laygu soo wareejiyey, iyagana laygu soo wareejiyey, waxaan ka rajaynayaa shaqo wanaagsan, saaxiibtinimo, iyagana inay soo dhaweeyaan. Anigana waxaan ballan qaadayaa in aan si hufan ula shaqayn doono. Way dhici kartaa inaan soo kalihiyo, way dhici kartaa habeenkii seexdeenaad in dhaho, way dhici kartaa inaan xafiisiina soo galgalo, laakiin waxaan hubaa inaan idinka xishoon doono, waxaan hubaa inaan idin respecti garayn doono, laakiin waxaan hubaa waxa inoo qoran inaan tadbiiqin doono 100%. Dad Soomaaliyeed oo sharaf laa jooga meeshan oo civil servants ah iyo la taliyayaal iyo dad sharaf loo qiimo leh, waxaad ka cabsantaan ma jiro. Mid saaxiibkiina oo halkan ka shaqayn jiraa imaaday, waa wada shaqaynayna. Waxaan mar walba runtii aan ku dadaali doonaa Ilaahay idinkiis. Waddankan waxa hortaagan waa ognahay, maanta meeshu marayana waa ognahay. Maanta ajandaheenna koowaad waxaa waaye dadkeenna dhimashada baahidu ay keenayso inaan ka badbaadinno. Si aan uga badbaadinana waa inaan amnigiina aan sugno. Marka baahidii oon dadka ka badbaadinno, oon abaaraha dadka uga gurmanno, iyo abaara keliya ma ahee, berri hadduu daadad yimaadana
deeqeylada aan kuma jiri karnee inaan xal waara la nimaadno, iyo si dadkeenna aan u badbaadinno xal waarana aan ula nimaadno. Caqabadaha ugu waaweyn waa kuwa amniga, amniga inaan zuulinno caqabadaha ay hortaagan. Saddexdaas arrimood oo isku duuduuban ayaa priority ino. Waxaa kaloo dhani way soo daba socdaan, ayaga ayayna kaalmaynayaan. Waxaan rajaynayaa dalkani inuu aado priorities-kiis. Wax kale lagama shaqayn karo haddii aan nabadgelyo la helin. Meeshaas waa meesha bugta Soomaaliya, meesha u baahan xalkuna waa meeshaas, innaga oo heshiisa oo mid ah, innagoo isku kalsoon, innagoo isku tashanayna. Waxaa lagama maarmaana inaan u dhaqaaqno sidaan dalkan u xorayn lahayn. Dalkan wuxuu u jihaysan doonaa inuu iska xoreeyo cadowga.